قطب كينان مانتا أيان وحن كواحد لدونا حلشدة ددك أقوونا أكسن أعنو كأغني إن يكون في عينيهين دين عيضة أرمح برشدة وحبرشدة بغنكا سيوانتا سوماردة إيه وليبا سياسة دا هوري أيا برامشكي كوري داود يالسيدة الله سعطان با أما با آد حاسوسان كرتان وحن كو سوق آذني طبان كو قوف مركاسي ugu musuqmaasuq badan leh Soomaaliland musuqmaasuqasi umaanan eegin oo kaliya lacago iyo hantiyo la dhacay laakiin waxaan ku eegnay dhinacyo far badan oo ay ka mid ahaayeen dhinaca dulka waxa kale oo ay ku jirtay dhinaca awooda ama powerka oo loo adeegsado in musuqmaasuq la galiyo si kastaba ha noqoto sidee baan ku xulanay dadkan soo socda oo aad magacyadooda maqal doontaan ee mutay إن مركزي بلاد شرف لاسيو وناجي ينبضي ينغكي صوماليات أو إلى لينين أما بحاجي وحبرشرة أو أي مركزي قعدت كوهايين دت كودنا إلى العذر إن النقدان دت كمدان إن مركزي لشرفه سكستوا هالنقطة وحا مركزة إلى فردي استوديو هنا إسلام مجاد من نابلس مصطفى محمد مارتن وبرامج كان عن الكود غيب غادني سودو مارتن مركزة واد مارتن تعالي adiya wayay waxa ajiba aan horta hore dadku waxa ay aad inoogu eegayeen aan barnaamijkan kii ka horeeyay aad u xiseenayeen waxa kii aan ku hadlaynay musumaasuqa iyo dadka liiska ku jiray iyo ka qayb qaatay musumaasuq iyo hantida umada waxaan gartay waxaan ka ku eegi doonaa waa bil akskisi bal dadka ugu wanaagsan ee dhinaca waxbarashada dhaqanka iyo arrimaha bulshada arrimaha soo dhanbaynu kan ku soo qaadan doona okay laakiin aan su'aal ku weydiiyo halka waxaan ku hayaa liiska inagoo marka dambe dadka u yeerin doona magacyada dadkaasi aan ka horreysiiyo soomaalidu waa ogtahay maanta oo martino dadku waxay wax ku qaybsadaan inta badan wax ka eegan qabyaaladda waar liiska sidee baad qabyaaladda uga saartay oo aad uga meeday horta calaamada programmada marka la duubo inta badan dadku waxay ka eegaan qabyaalad iyo qofku meel gaar ah taageerayo marka anigu marar badan waan iga wadanka siista bajooga u tagay siyaabo badan waan u soo qiimeeyay dadkii leadershipka noqon kari lahaa umada haaglaha mid kale saar kar barnaamijka 10 qof ee guuladeynta oo aan ku soo qaadan doono programmkan ka ku xiga ama barnaamijkan ka ku xiga inta aanan gaarin dad badan baa raadawan inay dhageysan iyo qaar kood warwar uu ku jiraa martu yaa number 1 ka galay Soomaaliland dhinaca guuleed horta calaw ka intaan ku sheegin anoo ku sheegi doona nin baa adduunka number 1 galay horta wixii loo oran jiray guulwadeynta ninkaas nin Chinese buu ahaa waagii dynasty China boqorkii loo oran jiray Heng Shung ayaa wuxuu lahaa laba nin nin aad u macamleeya oo guulwada ah iyo nin isagu hadii jir iska qalafsan marka maalmaha kamid buu ninkii king ahaa khabri badal cabay dabadeed meel buu ku dhaco maradi baa ka dhacday marka ninku wuxuu ahaa uu geed yaraa dabadeed subaxnimadii ayuu ninkii boqorka kaco labadii nin baa u yimi kii nacamlaha baa ku yiri boqor anigu ahaa ninkii ku saaray xalayto marada markay kaa dhacday baa khamriga ka dharagtay markaasuu yidhi maxaa dhacay markaasuu yidhi markii lagu arkay ee baalkaagii yaraana la arkay ayaa anigu markii marada kula soo gaaray boqorkii markaa wuxuu fagaaruu dad isugu yeeray marka waxa uu caadaa inay nin dilaan dabadeed dadka uu yiri kii nacamlaha ahaa ayuu yiri hala diro dabana kii mutuxnaay markaa qalafsanaa ayuu isna weydiiyey yidhi miyaad aragtay xalata wixii ku dhacay markaasuu yidhi waar anigu waxba maan arag buu yidhi see loo arki karaa boqor qaawan marka calawa nacamlihii ugu horreeyey kaasaa marka nambar waxa kaga hadlay kaasaa nambar waxa kaga hadlay inagoo barnaamijkan soo gabagabeynay aad baad mahadsantay martin liiskan waraaqa aan ku hayo halkan mid ka mid oo ah dadka ugu guuleysan ee xagga guurnimada Soomaaliland ninka number 1 ka galay hadii martu dadka magaciisa aan soo gudbiyo waa number 1 ninka ka galay dhinaca guuleynta ama iga dad aan programka uu iga dambayl dhigtay daawadayaal intaasi ayaan ku soo koobayaa barnaamijkan kan tan iyo kulanka dambe barnaamijkan oo kale tan dib u kulmi doono waa Cali Xaraarada idinka tagaya sida iyo nabadgelyo ana ma ogaanina in aad daawataan barnaamijka nagu safo leh oon ka hadli doono 10 qof markaasi dhinaca guudeynta kala galay darajooyinka 1 iyo 2 iyo 3 ilaa 10 aad baan u mahadcelinayaa mar kale in programkaad iga qabishid Mustafa Maxamed waad mahadsantahay thank you